waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ee dufcadda tobnaad ee kumaandooska daram. Waxaad sida aad aragtaan hortiina maanta fadhiya oo ka muuqda wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood ka badan ku soo jiray tababar adag oo kumaandoos ah oo nicyadiisa kala duwan ah, ayagoo nasiib u yeeshay maanta inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir iyo taliye, wiilashan iyo gabdhahan waxay ku yimaadeen shuruudihii aad noo soo gudbiseen, ogolaanshihiina waana nasiib waxaa maanta u yeeshay 355 halkan hortiina fadhiisa ayaa nasiib u yeeshay inay ku guuleystaan oo xafladan ka qalinjabiyaan. Koorsadan waxaa lagu furay 307 arday. Maantay waxaa ka qalinjabinaysa 355, waxay ku tunaysaa inta hartay wiilasha iyo gabdhaha halkan ku haray inay dabar adeeg iyo kalsooni badan ay soo muujiyeen soo jeedkii har iyo habeen lahaa iyo rafaadkii badnaa ee kumaandooska aad taqaanaan. Maantay waxa ay farxad u tahay ayaga iyo annagaba inay soo qalinjabiyaan oo ay nagu soo biiraan, annaguna aan ku soo dhoweynayna halkan, adinkana aan inuu weydiisanayna ogolaanshihiina inaad guddoonsiisaan shahaadooyinka farxaddan aad kala qayb qaadataan. Dufcaddan waa dufcaddii tobnaad, danab waxay taasi muujinaysaa in muddadii la aasaasay ciidanka xoogga ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed oo dib loo aasaasay oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka sanadii 2013 inay tahay dufcaddii 13aad ee halkan ka qalinjabisa, aynaansan ahayn dufcadda u dambeysay laakiin ay socon doonaan tababarada joogtada ah iyagoo ku xigi doona tababaradii gaarka ahaa iyo tababaradii horumarineed ee intan ka sii dheerka ahaa. Waxaan idinku sugi doonaa xeryihiina, waxaan idinku sugi doonaa fieldiga, waxaan rabnaa wiilashii iyo gabdhihii garabka noo noqon lahaa inaad noqotaan, waxaan rabnaa cadowga qawaarijkida ee waqtigooda dhammaaday ee aan bilownay ciribtirkiisa inaad nala dhammaystirtaan. Wax yar baa ka haray inta adinku aad nooga soo biiraysaan keliya ka hartay. Waxaan rabnaa dhiiggiinna cusub iyo energigiinna iyo xirfadda cusub aad maantay halkan ku soo bandhigteen oo ay madaxdu indheeda ku daawadeen inaad nugula timaadaan, nugula soo biirtaan daqiiqadahaas yarka ee noo dhiman. Waxaan rabnaa inaad nala qaadataan oo aan si guud waddanka ugu xoreyna cadowga haddii aad leedmo.